kii saac ee lasoo dhaafay ciidamada NISA gaar ahaan kuwa loo yaqaan duufaan ayaa howlgallo culus waxay ka fuliyeen xaafadda suuqa xoolaha degmada Hilawa ee gobolka Banaadir. Howlgalkan ayaa si gaar ah waxa uga dhacay dalcadda suuqa xoolaha waxaana lagu soo bandhigay halkaasi boqolaal dhalinyaro ah si su'aalo looga weydiiyo waxay ka qabtaan halka ay ku sugan yihiin. kahor intaysan ciidanku howlgalka fulin waxay howlgal qorsheysan oo si gaar ah bartilmaameedu ahaa ay ka fuliyeen guri ku yaala xaafadda suuqa xoolaha waxayna ka soo qabteen laba nin iyo hal gabar oo guriga ku sugnaa sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada NISA. ciidamadan ayaa inta kadib waxay howlgallo culus ka sameeyeen xaafadaha ku heerareysan suuqa xoolaha waxayna hal goob isku geeyeen boqolaal dhalinyaro ah si wax looga weydiiyo waxay qabtaan iyo halka ay ka yimaadeen. labadii maalmood ee la soo dhaafay ciidamada NISA gaar ahaan kuwa duufaan iyo waran waxay laba jibaareen howlgallada ay ka fulinayaan cirfyada magaalada Muqdisho deegaanada duleedka ka ah caasimada iyo xataa bartamaha magaalada Muqdisho ay si aad u baarayaan gaadiidka iskaga kala gooshaya wadooyinka muhiimka ah ee caasimada. tan iyo markii al-shabaab ay weerar ku ekeeyeen dhismo u dhow madaxtooyada Soomaaliya ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya waxa amar lagu siiyay inay si weyn u adkeeyaan amniga maadaama hay'adda NISA ay mar kale heshay xog sheegaysa in al-shabaab ay qorsheynayaan dilal iyo qaraxyo ay ka fuliyaan bartilmaameedyo muhiim ah oo ku yaala Muqdisho iyo xataa hoteelo bartilmaameed ah oo ku yaala caasimada. madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreeysa ciidamada ayaa kulan ay ku yeesheen madaxtooyada waxa uu madaxweynuhu amar degdeg ah ku bixiyay in aan marna indhaha laga fiirsan karin waxay al-shabaab ka sameynayaan gudaha caasimada loona baahan yahay in saraakiisha ciidamadu ay la yimaadaan wax qabad muuqda muddo ka yar toddobaad. taas oo keentay in ciidamada dawladda gaar ahaan kuwa NISA ay la jibaareen howlgallada ay ka fulinayaan degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. dadka rogroga arrimaha amniga iyo siyaasaddu waxay qabaan in wada shaqayn dhex marta ciidamada dawladda iyo shacabku ay sahli karto in laga hortago weerarada al-shabaab ee caasimada iyo duleedkeeda.